وبركاته
halkaasay wada shaqayn ka yeelan karaa xagga diblomaasiyadda. intaasay nooga suurtoobaysa waxyaabahaas oo dhan in loo soo geliyo oo ku saabsan wixii Soomaaliland iyo Mareykanku ay wada qabsadeen, iyo wixii Soomaaliland la taray, wixii mucaawano la siiyey, amba xiriir diblomaasiyadeed soo kordhay, ha noqoto amba difaac oo iskaashi fiican laga sameeyey, ha noqoto kolka runtii waa arin guul usocota Soomaaliland dhinaca diblomaasiyadda. waxaa sheegtay in Mareykanku maanta labadii gool labadii xisbiya ugu waaweynaa Mareykanka oo kale ahaa Republicanka iyo Dumaradku, inta badan arrimo badan kula duwanaada ay arrinta Soomaaliland isu markay timaado isku raaceen. arrinta si maxaa fududeyad u maranaysaa inay labada xisbi laba daraf kula joogaan arrinka Soomaaliland isku waafaqaan? xilligan keenay waxaa keenay danteeda eegayaan Mareykanku iyagu markay arkaan wax dantooda ku jirto, khaasatan markay noqoto xagga amniga, xagga security-ga, way isku raacaan. midda kale waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid a dee Soomaaliland lafteeda kasako mowqaca ay ku taalo istraatiijiga ah ay kaga taalo dunida oo ay Mareykanku danaynayaan taa kasako. waxaa kaloo ay soo jiitay oo Soomaaliland aanay de shilina ku bixin waxa weeye xasiloonida ka jirta marka la eego geeska, waxaa la habka dimuqraadiyadeed ee ka jira, dalka oo aan had iyo jeer aanay ka jirin falal argagixisonimo ama dee burcadnimo oo xagga badda ah. waddan iyadoo iskii isku kalsoon oo aan de ilaahay mooyaane cid kalena aan gacan hoos dhigan, waa arrin soo jiidatay oo dee aanay ku arag dalalka kale ay xidhiirka leeyihiin, amba Afrika ahaadaan amba qaaradaha kale ku yaalaan. taa buligeedu waa factor, waa sababaha ay ka mid tahay. dabcan waxaa jira loolan weyn oo dunida imika ah oo khaasatan dowladaha waaweyn ka dhexeeya, aan carabkaba ku dhuftay Mareykanka iyo matalan Shiinaha, oo mandaqadan isku loolamaya inuu kolkaa Mareykanku mandaqada dee ciddii ku taala, khaasatan dee sida Soomaaliland oo weliba isagu meel istraatiijiya ku yaala, inuu soo jiito xiriir la sameeyo dartiisa ku jirto ayaa iyaduna keenaysa in Republicans iyo Democratsba ay arrimaha isku raacaan. waana naadir yadif inay baryaan arrin Republicansku iyo Democratsku ay isku raacaan. laakiin tan Soomaaliland runtii way isku raaceen. sideedaba Soomaaliland qofkii yimaada amba Mareykan ha noqdo amba Yurub ha ka yimaado amba Afrika ha ka yimaado ama dalalka carabta ha ka yimaado ee markay ugu horreysay halkan arkaan, runtii sida ay labada xisbiba ula dhacaan unbay ula dhacaan oo ay dee la yaabaan dalkan kelidii isku kalsoon ee wax walba isagu qabsanaya way jeclaadaan. qof Soomaaliland yimid oo aan jeclaane runtii ma jiro oo ajnabi cidda Soomaaliland nacdi waxa weeye waa kuwa Ilaahay nagu salliday aynu beri dee isku dowladda ahaan jirnay. iyaguna nacaybkoodu maaha wax kale, Soomaaliland nacayb maaha, ee waa dadka ku nool bay nacayb yihiin. kolka run ahaantii carqalado badan oo hortaagna ayuu meesha ka saaraya qodobkan aan ku noqday xeerka Mareykanku soo dhigay. carqalado badan oo hortaagna sharciyan
إن وسارة رباط بدا إيه تا دفاع بقى إنه حليل ليه لأنه شرع لا هرتاج حاجة الشرع يدا حاجة دبلوماسية يدا أنا اللهين وح حليل هذا سفير يعني ما دمه يعني مرمر أمبا لكن يسير إنه ما يمثل وسارة رباط بدا أتكسعت إنه ما يمثل الواحد نور ريبا سمت كي هرا نمان كونغرس كلا شقيا أو ستاف كودا وحبنا كونغرس كي سو تشيديني أرن كان موشن كان وشقاله كودا والفايسرس كودا ومري نوي سمت كي لوي مو يعني دولي دمريه قاعد كما عرقنا دي سفير كان مقدشة شوية كي بعد هو اسكبلا معنا يسو dadka talada gooya kuma jiro ma xaqiraya laakiin de wax weeye waa diblomaasi euro deeqsiiska jooga iyo kuwa kale Europe u joogaaba runtii ma aha yani dad aan isku mashquulin international community wax weeye isku magacaaban laakiin wax weeye wax miisaan lama imika laakiin waxaanu ka hadlaynaa waa congresskii Mareykanka in Soomaaliland oo soddon soo in ku dhumaanta horumar iyo doorashooyin dimuqraadiyad ah sameeyay nabadgelyo iyo mantaqada geeska Afrika oo dalka ugu amaanka badan lagu sheegay markasta ama janna yaro ku dhaxtaala bulwada ee rabish meedho rabshada ku yidda sala ku sheegay in maanta ay xiriir la yarato dalka adduunka ugu qowda walwalaysa u danaayo iyo intada ka dhaxragta Soomaaliland challenge intee leeg baa ugu jirta fursad intee leeg baa ugu jirta een marka laga togo xiriir waxyaabaha hin ku heli karaan maxaa ka mid ah والله واحد بدون بلقى لي كرا واحد ويد إن حليل الله لا يرتد دولدي مريكة الباب كله بكوفر يا بدون وأنا مريكة كانوا عين مريكة لكن مرك الله عينه كوكو مانو طبعا حليل من اللي تري مرك الله صامين يا بيوح وحصامين يا وحصامين يا من اللي تري يعني وحصامين يا إلدا iskaashi military marka la sameeyo dadna ka basti building baad ka helaysa yani tababar waxaad ka soo helaysaa in imkaniyadkaaga iyo awooddaada kor loo soo qaado si aad si loo wada shaqeyn karo taas waa taa xagga military diplomatically iyo waxa weeye marka aad aqoonsiga aanu noqonin laakiin marka xiriir diblomaasiyadeed uu jiro oo Congress ku jiray waxyaabo badan oo inaga hortaagnaa inaynu adduunka kala qayb galo oo aanu doorkeena ka qaadano ay taasina inoo fududeynaysa kolka waxa weeye waa chance aad u ballaaran xaq dowladeedii xaq security ahaan iyo tabcan حتى جرجار كي معاونون كو يو اس اي لو كلا ده وهيئه ان وقابرسن ان معاونون ك الى لما جوجين ان حمر ما سو دافتو لكن يمكن واخ وا لا فريا با اني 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 واخ لا فريا او قودب كني فريا اني سوغال لان دي غان سيسو ان انه رنتي كالمون كو منولين ان وحن نكون وحن نهاي او اينو برنس اينو ونو على انه انكم معاونين مهلين هيداه يرير ميلان جوجوجا دي واخ معاونا والله مذكرم او هاي بخيان ما جرو ان وا اسك جوجتان ون يد دتكينا خير الشقيه حفيسيده بس لكن كالمون دي اللي نو تولو او بلاران ما نهل جرين haddii ay US ay timaado iyo hadana iman ba waynu nooleen laakiin aanu deeqolay waxaan doonayaa inaan